shirkadda hormuud telecom ayaa la siiyey shahaadada caalamiga ah ee i s o laba kunio sodoba boqoliyo ko ee nidaamka ilaalinta iyo maareynta amniga macluumaadka iyadoo ay bixisay shirkadda puro veritis maamulaha waaxda tayada ee hormuud telecom liban ayaa ka warbixiyay shahaadada ay shirkadu ku guuleysatay shirkadu waxay ku guuleysatay shahaadada iso i s m s oo ah ilaalinta xogta macaamiisha waxaa na siiyey shahaadadaas shirkad magaceeda la yidhaahdo bero veritas oo ah shirkad caan ah oo soo shaqeyneysay ilaa kun iyo siddeed boqol iyo siddeed iyo labaatanki shahaadadu waxa ay kor u qaaday sumcaddii iyo sharaftii shirkadda waxa ay soo jiidatay hay-ado badan iyo organisathono badan oo markii ay ogaadeen noogu muujiy inay danaynayaan annaga inay na aaminaan maadaama aan qaadanay shahaadadaas magaca lshahaadadan ay hormuud ku guulaysata ayaa timid kadib qiimaan iyo hubin ballaaran oo hay-adda buro feritus group ay ku samaysay shirkada hormuud maamule liibaan oo ka sheekanaya qaabka iyo muddada ay ku qaadatay in shirkada hormuud ay hesho shahaadadan caalamiga ah ayaa waxau yidhi haaaadan inaan qaadano waxaa noo saamaayaba qodob qodobka koowaad oo ah shaqaalaha shirkadda oo ahaa shaqaalo qualified ah oo intooda badan master degree ku ah information security qodobka labaadna uu ahaa in aan hore u haysanay shahaadada iso qquality management system oo ah hab maamul wanaagga tayeysan ee shaqada shirkadda labadaas qodob ayaa noo saamaxday waxa aan horey u diyaarsanay in aan ku diyaargarowno in aan networgeena iyo daatada iyo wax kasta oo shirkada ay ubaahneyd aansikuur hore uga dhigano anagoo diyaar ayaa markaas go-aan waaa ku gaarna inaan shahaadadii qaadano waxayna nagu qaadatay muddo lix bil ah oo keli ah maadaama hore aan ugu diyaargarowno eroertswaa ha-ad caalamiah oo laga leeyahay faransiiska oo la aasaasay kun sideed boqol sdeed i labaatank ayaa qirtayihrmd wy buuxisay heerarka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay ee dejinta hirgelinta ilaalinta iyo hagaajinta joogtada ah ee hababka maareynta amniga macluumaadka maamul liibaan oo ka waramaya waxay shahaadadan uga dhigan tahay shirkadda iyo macaamiisheeda ayaa waxuu yidhi shirkada hormuud waxa ay uga dhigan tahay ymacaamiisheeda shirkada hormuud waxa ay sare u kacday sumcaddeedu iyadoo awalba aada u ilaalin jirtay macaamiisha sumcad fiican lahayd ymisna waxay kusii heshay sumcad kasii dheer oo lagu aaminay laguna farxay macaamiishana sidoo kale waxa ay ogaadeen hantidooda iyo macluumaadkooduba inay ku jiraan gacan safe ah oo mar labaadna ay arkeen miraayad ay ku aamini karaan sumcaddooda waxaa dhacday hay-ado iyo organisashano kamid ah macaamiishaas inay xataa usoo hambalyeeyeen kuna farxeen muujiyeen heerka ay ka taagan yihiin farxadda markii ay ogaadeen hormuud inay qaadatay shahaadadaas shirkada hormuud telecom ayaa hadda ku biirtay liiska shirkadaha isgaadhsiinta caalamiga ah ee la guddoonsiiyey shahaadada i s o ee nidaamka maaraynta amniga macluumaadka ugu dambeynna shahaadadan ayaa kamid noqonaysa abaalmarino